char ida wan ku gooyee ina yahay jujubkiyo igada deer jileeca. Xagaad jeceshahay inaad ku ciiddo Axmedow? Adigaa kataad haddaad iga yeelaysa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal waxa aan kugu soo dhawayn doonaa heestaas aad leedahay dee wala kala tegay, anugu masraxa markaa taagnaan maya, xagga baanu dhaqaaqayaa. Samsamiyaba kolay iga dambeeya deeqsan iyo qofaan ku kacsanahayba waa adiga aniga waa gabay xaggan baa layga hiilin doonaa. Aad baad mahadsan tahay heesta erayadeed iyo laxankeeda. Erayo waxa iskale garsoor jacayl, laxankana waxa iskale Bukhaari Asad Ismaaciil, alanka salaamayo ruuxan jeclahay ah. Muusikadan waxa iskale Sibsib, nin la yidhaahdo Cabdifataax Sibsib. Xabli baan ka turjumayaa, ma taagnaan karo, waxaan leeyahay bal muusiga. La changa.
Cheering.